بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحي هيد كل وقت يسكواي بدن وهولف ورا بدن يوم ما حين هذا خلافية بدن يجرين. آخر كي مالين خميس قلب خميس أو شو مع سوق ليه أيا نقطة أما بحياك النقطة تليها جود هجانك عيدة كتضمن بوها تليها جود وحى أحمد بن محمد كحجانك سوحى آدم سليمان كأير قبتل ورنشري هول قلنا سوحى حسين خرج شيره نقول لبدا قوتوا ينكا قوتاته وكل واحد قوتاته وكل واحد هو قايم إنه الله هو نحرس أحمد أحمد معلن هارو قوتي الله من الأورنج الواحد هو قايم إنه محايد هذا إنك الأورنج شري الله مرسل على محمد الحمد لله قعله ونن محايد هذا خبير وينه هاي ورجع لك وده وينه سركش إنه ده هنقول وينه قال هذا كواد وحكى له هو قايم إنه حسن على أبو كر قايم كنول أيه إن الصباح دي برد إنتي الله هو نحرس الأورنج شري هاي اللغة تضرب هذا سركش وهاي مجال هذا الإرادة سمت الرحمة مرك إنه كسر أم ببحى إني دروس عدبان للسيئي وحي أنو محايد هذا كده قال قال إنه برتان لجوسيئي وحي قاب كي أنو دقائق إنه بهل كان لجوسيئي ندم كله سعون يا هل كان لجوسيئي هل كان وح كيري أحمد مرة أو تليه جودة وح يري حساس وحيداني كي كسيتي كل غلطي برضو الغلطي أربعين ستة واحد ليس عادو صحيح ماي لكن غلطي إذا أكيد ستي وحنا ليس ستة ستة تلحبو أما نكون حساس بدل هو رهاست أما وحي رهاست ستة ستة تبقى جوبت عند الجوسي قاعدين كي أنو ودني وحلو شوي ستة ستة تلتر وقاعدين شعبو بدنا أنا جا وحنا رزاتي اللي تعادوا قاعد عندك وهايا قاعدين كي وحنا ليش دار كي وحنا كوش لكالمه برو رجو آد بوش بيسي يا رجو ما هاد يا مقرن سال رجو آد بوش بيسي حق بوش بيسين رجو مرك تاتي الله دقاقه وحاكله أو أويلي كلاي إنه نهاي حديد سي بعد تقال ده تلوق قبصده قاري كلاي ده كله حن كرا يه قاري محن ده هذاي استاج كرا يه قاري سينما ورقة كرا كلاي يسوس هاي سنة قاري قاسي مرك على دكتور ما هذا أما سقو وحكود عن أما ضرور كي وده وحكود عن ومرحل قاره لكن سأصل صعوني سه، وهذه إذا قال لحد نوقع بصدق. سيدي بانو كسر صعوني، وحنو كنت كنا عثر بانو كسر رقاق لأن ديرين، وحنو كنت كنا المخرب يعيش عايز كره عن ماشل لا مقال لا كرت يقوله. وانو صعوني شغليال يهل كسر المرمل إذا هذا قدرت شغليال يهل كله إذا وضد كبحدو وبحداي محين هذا ريح رو مرته. هل كسر حدود كقعد عن. رنتي مقالوا يخبر قا أقوم بدل أقول مر كومله. مجال هذا الكل إحنا واحد ملين هاي هبيد لنا هاي وانو اللي إحنا لا يركون يربق تي السنة هذا نوانو شو ذا نمر كيوه مجال الله إذا هذا حير دعاته ده قال يرنوق قصو كوباني كانوا وانو قصبة إحنا وحب كمان نقول نبغى واحد يروح في الدجارين رجع كم إذا واحد يروح في الدجارين هل كامر كانوا أمر إنه هبيد كده وان سيس عني تسك عيد نوتر ما تيموي وين جرني شعب كده ورد المرة ما مش عارض يسعب كاس لافا لا مش عارضي الشعب كأس لابا وانو سعوني ماشا اللي إله هادو برعبا كنوه اللي إله هادو سوريا كان صح كولا يدوه دايرايد قاديد كوحوها كوب إيه اللي حد طبان با تيقن كاها طبان كا تيقن كاد وحيا هايين أفرسي كاوية هاي لابا تشيب يلابا بيبي يلابا سوق إيه اللي حدا تيقن كادو انتا سيهدو راق دالن يرأو أخيارو آدو دالن يرأو لكن خبرت بدن أيواتان markii aanu tukanay waanu soo dhaqaaqnay waxaanu ka galay magaalada kantaroolka fariska boot halkaasna wax hoga yarbaan oo isku buufino markii boo yaacay halka markaanu taaganahay talihii guutadayada axmed macallan haaruun urkayga khaalid baa loo jiray khaalid laba gaadhan kala saareen ninkii loo jiray barrasayn oo reer iskuula gaadhistayga soo wateen nin gaadhistayga wato maxamed gaxlugu loo jiray barrasayn la dhintay labadaba way dhinteen ayay la socona markii markuu ayn kaana yiri nin loo jiray maxamuud jaamac maxamuud uu dheer loo jiray ayaan war maganaa gaariga jamiga qabso labada gaari kaayaga horeeya gaarigayga dib markii uu si dhaqaaq baan ka dhacay dib u dhac baa ka yimi kulayada baa kala dhaxmartay kulayada barku raac anaguna seenu soo socnay xabadii ugu horeysay waxa naga soo dhacday meesha la yiraahdo baarsiigu
buurka ma xidho alaanka imka joog buurka ma xidho la fayro adiga kan dhulka laga wajiyo jaban laba sar dhalaanka shalay markan gaadhigiisa uga soo biitiyay mid baan dusha kaga soo doogtay kan waan ku laalay gaadhiga dhakada kan anoo ka balan carara mid yar oo dadkii magaalada oo ordaya laba baro ay dhiibay laba diban gashay ka yaraa iga hadhi maan idhi waxaan ku soo baxay mid tuuto xidhan oo qori dhammaan ku jiifa kiima yarku uga qaaday yarku waa siiyey yarku muddo saddex shabi la socday maal aan ku damay ma garanayo xitaa maanta maana sabisan ma garanayo saddex shuninkaasi la socday dib lagumaan arago inuu ninka dhintaan u maleynaya halkaa markanu marayno baarsiigo halkaa saldhiga dhexe halkaa iminka xasan aada waadida allahuna xasan masaajidka ka dhisay saldhiga xagga koonfureed ka soo kadin weynana yahay ayaa labadii beebee mid laga xumaaday ismiir baa ku hadhay barta anagu kuwa saldhiga isku ridayna ayaa axmed muro lugaynaya oon weli dhaawacmin ayaa noo yimi waa kaa yuguri warkana jamxa meesha ka qabanaysa masaajid saldhigana ku jira gaadhigana meesha uu ku xumaaday gaadhigana ka taga maxay idhahday kuwan waa albahaa laada ka taga buu yidhi jarmalkii ogo cuba halkii markii horena dee oo magaalada taliyaha iyagiin au noo tilmaamay xaggii baan qabnay jarmalkii ogo cuba kuwan cad baan ku horeyn halkaa wixii yaala way naga yaacay way naga yaacay waxaan dhahdaa macakaariyaasha baa naga yaacay adigu macakaariyaasha way ka degeen oo niyow annaga maxabadan ku soo riday maanaan arag ciidan isla annaga abaan isku yaro khaldarnay ciidankaasaa nin mid yar naga dhaawacay oo markii baan is ogaanay isla annaga halkaa markanu marayno aanu jarmalkii ogoon cadba dhaafnay ee dixda qarkeeda shishaa ayaanu waxaan ka kacaynin waa nin sarkaalah oo madaaficda jayalaha ay haysan jiray oo imankana hogaanka madaaficda somalilana ninkaas halkaasuu ka kacay meel moosa waar haydilinamayna koosaar baan ahay ayaa ka gaarsiiyo dhudhunku xabad kaga dhuftay waan ku soo cari waar ka degnin xabada ninka kadde xabado waan ka soo gaarsiiyo sidaad isu qabtayna mataantaas isugu laabo tii saddexaad waan ka qabtay juuq iyo jaaqumaan odhan waan xidhay maxaa idhaahdaa meeshii waan ka kiciyay adiku dhudhunku muu jamay waa jiidhaysu may ahayd geed qurco halkanaan geeyey waan wareystay wuxuu yidhi anigu labadaa martubac baan haysta iyo dhowr iyo toban inoo saaqu badan bal qoryo xaggay u jahaysan yihiin warutaleela waxaa ku dhalatay baa caara afka kaga dhalatay qoryah nimankiina way iska yaaceen marka aniga arka waan soo gelaysaan waan idinogeyn waan idinka warayn waan si wacan baan u xidhay in laba inan baan diray gaadhi xaajiyada la soo kaxeeyey waa la qaaday dhaawaceyni baa loo geeyey kolle inuu daawado waa suuragal wuu joogaa ninku waa hadda wuu joogaa hal maalin arko halkaa maalinna wallahi inuu baryada si wacan iga qaadeen ya baryada si wacan de bahasha faqasta waa laga cararaya waxaa la odhanaya in bergaas ber rag badano markaa bala dagaalo dagaaladaba ka qayb qaato iska mayray yacni baridan iyo jabii baridiyey sarkaalkaas imika jooga halkaa markanu marayno ayaa koobiyato horta waxaan helay sanduuq dhano rasaas wallahi sanduuq baan helay barta madaficitaa mid xidhan ka hela marka dayn laka wada guuri kari maayo ki yara bar siiyey qaar kale mid siiyey marsan xasuustay sheekadii shala halkaa markay marayso ayaa koob iyo tobanadii naloo soo sheegay inuu dhaawacmay taliyihii guud raashin baa naloo keenay meel laga soo kariya anaan garanaynin meesheedu waa iska cidla cid baanaan arag seeraana meesha ordisa cid baanaan arag waxaa laysku raagay xaggii bariga meeshaa eruboodka iyo gaaska iyo meeshaasa aada loogu mushkiladoobay ururkayga xaggaa qabtay wax kalaba daayo ururkayga keliya koob iyo toban nin baa kasoo dhintay koob iyo toban nin ayaa kasoo dhintay halkii anagoo joogna ayaa salaadkii casar oo niman saraakiila lasoo qabqato musacadow iyo mid kale xuseen loodhan jiray ku jiraan maxaa kabtan waxaad ku jiraan ayaa gurmadka cadaadin loo soo galo una weerar weerarka nimankaasi may mahadin riigaanka ka baxaya iida iyo aahda ka baxaysay ayuu sidii maydkoodu isu tuuray ayaa fajacisa ahayd qiyaasti waxaan sidhi ilaa 70 ama 80 way kaga dhintay kuwii la wareysanaya saraakiishaa gacanta lagu hayana markii rasaas cadaysayna yaa oo intaanaa laysu dhigdhiga gebigoodiiba haddaan yahay cin cidima maydisheeni halkaa markay marayso ayna meerana dhaawacmay habeenkiina miro waa la qaaday anagu dee faran baan ku jirnay waxaa naloo sheegay dardaaran inuu ka tegay
waxaan dhahday taliyihii guuda dhaawacmay uu saraakiishiisu ugu yeedhay oo uu yidhi sarkaalka idinku daaweyni waa kaa ninka halkaygu ku jira waa halkaa waa alxamdulillah gacan low alxamdulillah gacan low subaxdii markii waagi baryay isagoo taliyihii halkan kaa dhexgale saleebaan iyo aadan saleebaan meel uu halkaa booskaa soo gelin markuu ina mira dhaawacmay muuse shir dambe qaatay way shir dambe ay qaateen anigu meelna joogin laakiin shir dambe qaateen baa la yidhi way waxaanan u yaqiina xoogaa yaroo magarasa ayaa khalkhal lagu yara dhacay ninka markaa loo talinayee tashi badan subaxdii isugu nimi sabti yidhi xaggeynuu soconay halkaasaynuu soconay caynkan weeye dadka inteena halkaa joogta iyo dadka magaalada ku jirta yamaha badan dhacdoo ku carinay intaa waa la gelayaa dib baa loo weeraraya meesha ee caanka annaga horta na siiyey go-aankaa dambe ee dib u weerarka sidii baanu noqonnay sidii baanu aqbalay dib baanu u weerarnay dhulaana shalaba qabsan baanu qabsannay rasaasana shala arag baanu helay halkan imika yidhahda waxa weye khayriyada la yidhahdaa ahaan jirta kaabada dheer leh ee loodhan jira khayriyadii waxaa la yidhahdo kun qori o dhowdho baanu ka helay oo garaasadii leh oo sanadi ku jira kun qori uu dadkii shacabka u qaybin dadkii hubku u qaatay calaa iyo kulli xaal waa la isdhiiraday magaaladii sidii baanu ku haysanay magaalada koondar bay nimankaasi ka joogeen demadcaafaarcaqaanuusa qowda soo haya mooyaane iyo rasaasta iska seeraarkaa mooyaane madaaficdu way farabadnay markii hore madaaficdu aada ba farabadnay kolley halkaa markay marayso de dhowr iyo toban aan ku jiray nimankoynu ku soo aareen horta mayde waana laga hagro horta anigu shaksiyan yuusuf ahaan qoladii galbeedka iyo ciidankaygi dagaal waxaan u qaadannay inna lagaga baxay dee dagaalka sababtu tahay de qorshaha uun milgaha dagaalku ku hagaagana waxay ahayd jimcaha barco lagu dhufto in hargeysaan lagu dhufto waan cidina isu gurman maaa qoladan dhexe sabtidi iyo timi ma garanaysa axaddii iyo ayay maxaa idhahdaa ee dhexda halkaa galaan way naga badnaayeen anagu waxaan aaga madiinaan aaga magadan aaga makan uu naga badnaa uu nagu soo labalaabmayay sababtoo barkhad baa joogay sancaani baa joogay maxaa yidhahdaa ciidamada kale afraadii wixii baa joogay ciidamo fara badan ay ahaayeen dhegaweynaa markaa hogaaminayaa laygu yidhi ibraahim dhegaweynaa hogaaminaya laakiin da way naga dib dhaceen waxaakunin oo qore laga soo geliya horbota dayaaradaba waa la qabsan lahaa dayaaradaba waa la qabsan lahaa markaa horta dibudhacaan waxbanu taaqada hadde ay nagu dhacday dibudhaca qoladhe dib u dhacdayna waxbanu ka saarayn runtii qoladan kale ee markiiba soo yaacday ee qolada sabtidiitim qolana axaddii debis iyo kale ahaa cadaadley yacnigii qeybla waxay ku qaadeen way naga fududeeyeen aada bay u fududeeyeen maxaa idhahday de culayskii nasaara mid badan bay naga dul qaadeen markii dambena way isqaybiyeen oo intay isyar khilaafeen xuseen iyo maxamed cali xuseen wuxuu soo qabtay hargeysa maxaa alle wuxuu qabtay burcu noogu yimi halkaa marka ay marayso toddobiyo konton habeen baa lagu jiray burcu okay 72 kii burcaa qabsateen marka soo gasheen maalin jimcaa bay ahayd sax maaha okay magaaladii waa qabsateen si fiican baa ula wareegtay in yar mooyaane bal ka waran haddaba xaalkii waqiciga dadku markaa ku sugnaayeen dadkii aan qabateen saraakiilba nimanku aada bay isu dhigteen baa la yidhaahdaa saraakiishiida wareysigoodii lagu jiro oo meel banaantii la guryo kuma jirine oo meel banaan lagu wareysanayo ragga wareysanaya cabdilaahi khasaal roobleyba ka mid ahaa oo taliyihiisa ku jiro muuse cadow taliyihiisa ku jiro oo la wareysanayaa weerarkaasina yar lagu qabsada dabadna way yaaceen iyagaa isdilay markii ay yaaceen dmarkayani walba waa la toogta waxay isu yaalyaalaan in kooban oo inta hudheerkani ku fadhiyo walba ka badan ayay isu yaalyaalaan marka way yaaceen markaa nimankii aanu qaban wixii gaar loo qabto maa nin indhadhilin loodhan jiran isagana xaddii qaban kolley faysal baa wixii ma garanaysaayeen haddii aan dhaafayna sheegi doona maxaa idhahday nimankii tignikada ahaa iyo dhallinyaradii oo dhan ee meesha maraysay iyo sida kale ahayna waxaan uga tegayaa faysal maxamed maxamuud wasalaamu calaykum waraxmatullahi.